السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقالي قاعدين دلوقتي على هذا كنول وأقولي برو قايد له كيا هل ها أصحاب تقالي قا ما توحي ركاه لنا وأنك تجواب لنا حسن توب أو حس أو حالة طلع قصة هاللي أصحاب ربنا ما يصدر تي ويكون معي سنتين ما دام أوريك وحلا سنة ثانية مكوي صلاة شاق قاضني بلسة فيريا ويجي هاللي مركان طاوضي ورطي قصة ويقول ما ذا حالة وهي واحد أسلها نين بعض وحكة شيك تغير نينكي دي واحد قولي تبانكا ساكو سارو ayu baal ki kaftan ka helay qani ku jirjiraya wax ugu dhin garas balse waxaan arka nikiyo gabad iska inay yar iska soo horaysiyo waliba de aan inay yar aad u yar iska soo horaysiyo dabada ka fadhiyo maxaad ka oran lahayd waan iyada maxaa ku wadi maxay ka oran lahayd mana agarayba oo iyana waa ilmi ciyaali intay dhoqadii iyo bii isula tagtay ay waxay doonto iska tiri kadib markaasaan arkay bay ina hortay kaftankii helayba furiyowgiiba oo aan bilaabinba ina kaftankii helay markaasaan ogaaday because ninkii wax ka sheegay wada waxba ima oran waxa arki jiray ciidaha marka ciidaha la isku soo baxo suuqaad iska maraya intuu ilmo yari dharka wax ka mariyo hooyadii xagga shaqo ka maro waxa ma oran kartid moogtay haduu gabadh kaaga dhunto de anuu iska xishood badan baan dumarka waa qadariyaa moogtay dumarka xaggooda laygama maro caydoodu imaba gashaba imaba gasho marka oo dabeedna waxaad ku sameysaad garweeda tiraho awala dhoqada sii mariyay ardaa waaray waada darantay adeerkaada de noocii oo kalaan daawo niki eg waxaan reaction baa la ydhaha ninka lagu yaqaanaa reaction baan ka bixiyey sida ila muuqataan ka bixiyey wax caya iyo qof iyo luuqad qof aan ku xadgudbay dee ma jirine shaydaan baa kusoo dhex galay inuu shaydaan kusoo dhex galayna saanaas leeday ee waxa layna yidhi wixii xun u nisbeeya shaydaan wixii fiicanna ilaahay u nisbeeya qur-aankeena ayna odhanaya kitaabkeena ayna odhanaya saa garta ma marka inaad isqalqallo cuso ilaahay uma nusbayn karna de shaydaan mana nusbaynana odhanna shaydaan ba ayaa ka adeegtay marka waxaan arkay kaftankii horta inaan helayba waan ka tegay oo commentigaan tegay bismillaahi raxmaan raxiim war soomaalidu dhiig kululaa soomaalidu show waa dad noo haddad tolo soomaalida xagee maamul xumadu ka haysataa maamul xumadu xay ka haysataa ee dalkoodu ka yara habacsay intay ula tegeen baa waar qof ma tihid gabadh baa iska soo horaysay ninkoodu wax kaa sheegay inantana waaba naxayba waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay xalay hadday kumanka akhrisato way isdildalaysaaba hadday kumantiga akhrisato way isdildalaysaaba anigu markaan xasan toob wax ka sheegay commentigiga soo akhriya wax la waa ku qosolay iyo waa sidaa mooyaane ma jiro hal qof haadhe oo la in arkidoodiga wad ku qaldantay ama erigaa u celi erigaas waa qaladi u celi igulay ma jiro marka waxa cad soomaali baa dhexino ahayna daawatay waxa cad inaan waygii marayaan adiguna markii aad weygii ka degtay wallahi qaar baa waxa inaanan bee ka sheegin wallaan maree tirada saddex qof baa waxa arkay yeele xasan toob waa daawan jiray laakiin maanta ugu dambaysa iyo qaar le maanta taawan kugu diid inaan iska soo horaysiiso naag odhan mayna waa inaan iska soo horaysiiso waanu kugu diidnay haddaba labaynu kala saarana waa xasan toob yeenanta xasan toob waxbaynu ku odhanana laakiin inanta midh ka odhan mayno
sababtuna waxay tahay in aanu ugu oranayn xeerka Soomaaliyeed kuma jirto in inuu wax laga sheego xeerka Soomaaliyeed kuma jirto in aanu wax laga sheego kaaga si daran laba waxba ugu oranmay laba siyaabo dirtood waxba ugu oranmay labada xeerka Soomaaliyeed kuma jirto horta in inuu wax laga sheego waa koow waxa laba ah inay tiri abtibaalay de marka nin waliba caruur abtu u soo noqdo oo daawanaya caruur abtu u soo noqdo ilmo yarood abtu u tagay guriga walaashaaba tagtayba caruurta soo baqastay ilmo yarood abtu tan dhabta ku qabatay uu kugu xaaray ama kugu kaajay miyaad xanaaqaysaa gurigaaga meel lagu xaaraabaan u yimaadaa walaashaa ku oranaysa waa maya wuuba ku farxaaba abtigu markuu ilmo yar uu abtu yahay dhabta ku hayo ilmihii yaraa uu ku saxaroodo ama uu ku kaajo uu ku farxaaba ama dhaqan waxay inoo ahayd ba nimay kugu ducaynaysaa in lagu dhahaa ilmo yar niyad lagu dhiso soo ku kaajo inamuu ku saadiyey magaraas marka inanta waxba ka odhan mayno sharafteedii cisigeedii leedahay waa la soo qaldoodaarta qof la isku soo reesiyey kaaga sii darane iyada waxba kama aan sheeginay maxay wax iga sheegtaabatay wadalkiisa marka qoftaad ku watay inay tahay inay marka iyada wax maleena abti mar kale ku cesho umar labaad ku cesho umar saddexaad ku cesho cid wax kaa odhanaysa jirin baad gaabti saad garatay maaha inan baa tahay cid wax kaa odhanaysa hadalkaa ma jirto waa xasan toobe arrintu fadhidaa waxaad ku tiraahdaa wareer intaad abtiga dushayga la dhacayso iska celi haddaba ilaahay nin buu kaa dhigay ya ilaahay nin buu kaa dhigaana iyo naas wii qabanna iska celi ku dheh iguma dhaco oo tin libaax baa igu taallo balaaya iga dhacday oo iguma dhacayo oo saa suufiistaamaya inuu isagu wax iga sheego kuma dhici karo ma garat taasi waa halkaa halkaa intaa haddaynu kaga baxno bal commentiga aynu ka soo qaadanaynaa dhowr xabo gabi baa wuxuu odhan jiray waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine xaashee nin libin kaa xasiixi xumihii waayaab ma garanayo dada war meelma caruuraata nin miidiya ku dhex jiraata raggii miidiyaa istaaday baad leedaa ma garanayo dadku say kaaga aamina xagga si kugu caayeeri lahaayeen shaashadaha maa soo gali marku gurguraaqo uu ku jiray layidhu taag garanidaa kaaga si daran ma madaxweynihii soomaalilaba dafurto silaayu alla mee mustafa daahir buu ahaa maxaa madaxweyne iyo nin dhanoo qaran xukuma ku geeyey anigu madaxweynaha muuse bixina waan xushmeeyaa farmaajona waan xushmeeyaa saad garatay maaha ismaaciil cumar geelaan xushmeeyaa shanta soomaaliyeed ragga haysto oo dhan baan xushmeeyaa because cay igama galana diinteenna waxay ku odhanaysaa qof diintu ka yartaa dadaa tahay waxay ku odhanaysaa madaxda marka xilka u dhiibataan ha ka daba tahayna ee u aamusa madaxda marka xilka u dhiibanno in laga daba taha maaha waa loo aamusa waayo farteedaan ku doortay farteedaan dhexda ka qaninaya caqli maa hadde ma garatay taa halkaas aynu kaga teginaa waxba inaan toobiga ka bixin waxba lama dafiro adiga xasuustoo baa lagu dhaa kuma dafirsani turtur meydaad ka shaqaysaa dadka dhibirka oo dhan baad ninka soo saaray baad kuma dafirsani afar iyo labaatanka saac caan iyo waxbaan soo saaray bay kaaga dhigtay hoonka kaa qabsaday caankanaad ka sheekeynaysa salaydhuna soo mara annaga salaydh intu saarna u dhex galo ay waxaa ka baxaa su haddana nagu soo noqdaa dadku waa laba nooc qof fankaa ku jira oo ku dhex nool qofna fanku ku dhex jiraa ka dhex hadlaa tabta jinka aniga fankaa igu jira oo hibaan la imanaya waxbaan la imanaya talenti adigu laakiin inaad dhibir soo kaxaysa mooye adoo keligaa inta soo fadhiistay durdur media keligaa inta soo fadhiistay haade hadlay oo dhowr boqol oo ku daawaday lama hayo caanka aad sheegaysaa waa maxay qofka ku dhinac fadhiyaad faraha ku fifiiqayso ayaad caan ku noqotaa caan ma jiradii saasaytay kuma xaqirsanino qofta dadku yaqaanaan baa
sax garti ma ee hadba aan bixi baa imka laba ahay qofna xumaan buu ku caanbaxa qofna wanaag buu ku caanbaxay taadu xumaanad ku caanbaxay ana wanaag baan ku caanbaxay ninka waxa tan tu reer u tago oranay sabayno kariye sabba maanta loo kariyo dur dur miidiyo cuntada ku dhex cunay video ga dhexdiisa halka waa diid sabta ma taqaan horta anaga xaggeega waxa laga yiraahdo iyo deemay Soomaaliba sabta wax u taqaan a sabta anaga tagadil ugu laho sabat waxa weeye qof duufu ho baahi hayso baahi ay dishibad adna inta wal cadeynaysa raashiki lagu soo dhigeen meesha ku dhixnaysana sabta ay bal cadeynaysa afkiina wad ka sheegaysa sabana loo kariyo baad leedahay maxaad marka nin iska celin ilaahay baa ku laashay ma nin maalo basab cunaya ayaa qof iska celinay yaa ma nin sab cunaya qof iska celinay mid baa ku sheegaya haddii hal fiidiyo aad soo fadhiisato oo keligaa oo aad ku kaftamayso oo kaftankii lagu yaqaano ree xamarka dadkan xamar degan ee beledka dhan ee ballaadhan degan kaftankii lagu yaqaanay ee beesaaniga ahaa ee reer magaalnimada lahaa haddaad la soo fadhiisato haad oo cidi ku daawato markaasaan ku odhanayaa nin waxa tahay isbixiyey ama lugihiisa isku taagay maalinba inay yarbad hooyadeed ka soo xaraysaa maalin walba nin baad ka soo qabanaysaa wadada huwaaliba meel caqli jir marka intaa markaan kaga tagno waanad ina soo eegi doontaa bal waxa kale miisaantaan anigu fiidiyoga ka bixiyey bal kuma tegisa bal akhriya bal kan iga soo hadlayna bal kuma tegisa akhriya labada fiidiyo baana leh labada maanu bal igu dabaaldegayaa soomaalidana waxaan ogaaday inaanay waxa kibirka la yidhaaha dhegaysanba dadka ay cadaal leeyihiin wada cadaali ay wada yihiin sababta ku garanaya waxay tahay maanta anigu haddii aan halkan gabadh soo fadhiisan lahaa gurub roob dadku way jecel yihiin haddaan halkan gabadh soo fadhiisan lahaa xasuustoob ay odhan lahaa youtube waan xili lahaa tay ugu sameeyaan ninkii weynaa maxaa ku dhacay ilaa isaan kumaanaan mooy waxaa markaa kasoo saldin laabaan youtube korta waa xili lahaa inta xasuustoob xal lagu yidhi haddii laygu odhan lahaa youtubeku waa iska xili laaba ma garad sababtoo ah in dhegla nin dhegla way nin islaayeeno markaas dadka o dhan masaa wada eegan suuri waan qaatay garteeda masaa maxaad ku qaatay waxaan ku qaatay dadka o dhan bay soo eegay ma qofkaa dhegaala baad ma ninkaa dhegaala waxaa le nin dhexaadkiisu dhimeeyey waxbaa ka dhiman ma ninkaa dhegaala baa ku dhaama annagu inaad xumaan uma hayno wax kasto ay tiri xumaan uma hayno ma garata adigana xumaan kuma hayno sa runtiya aniga cafis baad iga tihin labadiinaba cafis bay iga tihin labadiinaba cafis bay iga tihin balse aniga waa iska caadi inagu waxaan waa iska dhaafi doonaa heedhe anigu ma kaaba cafiyabay bal adigu waxaad samaysaa nin kalaa isqaban doontaane ma gabadh baad soo kaxaysan mise nin kalaad soo kaxaysan maxaad samayn iska celi itaalkaagu meeshu doono ha ku dhigay iskala silic ya iskala silic ura waayo afka gacantaada bii laga dhargaa qofku weynaad afkaaga iska celisaa taasaa la odhan karaa ragnimo xalayseen u qosilaayay kumitiga kliyahaygogacalin asxaabna la joogo wuxuu ihi waarnaar hawo jawaabina iska daayo hawo jawaabina iska daayo suta xaggan naftiiba lagaga jaraba lagu akhrisanayaa kumitiga iyagaa leh marka asxaabta qaaliga intaa ka badan u dhaafmayno haddii kale mindhicirkeenu faraa la gelin laa caybi noqonaysaa ma caytamayno inagu waanayga cafis wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh